السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تو عنا ونكسن دعوة الكسور دبادة وركها بين الكدعوتان تي في عالمي M24 تي في قبعة كدعوتان تا وركنا عاوة حكم من غندونا قلها وتشي خرن كا يا وربحين كدقيستي إرجي جار كا مدحينها الجمهورية الفدرالية الصومالية وقابل سن قرمت كا أبارها مدحينها الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن شيخ محمود أيام مالنتي لبات قدومي الشركة قلها وتشي خرن كا يا قلها وها أي وربحين كدقيستين إرجي جار كا قرمت كا أبارها ذلك مدن عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه إرجيجا قاركا قرمتكا أبارح مدن عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أيا لو داقي مدحدا قرنكا وربحين كسابسا حالة بني آدن نمو إكجرتا قار أحان مدى كد ديغان كدالكا عقبضها كو قيداما قرمتكا استراتيجية كو أدن حالكا وارا إكهرتكا أبارها إيو حالكا ومرايو قرشياشو أي دولدو كغا جوابيسو أريمها أبارها golaha wadashiga qaranka ayaa ugu mahadceliyay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha mudan Cabdi Raxmaan Cabshakuur Warsame dadaalka uu ku bixiyay isku dubarida iyo ololeynta kaalmeynta caalamiga ah waxa ayna isla qaateen si wada jir ah in loogu dardargeliyo hawlaha gurmadka abaaraha kulanka labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsomay magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe yogdoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weheliyaan ku xigeenada labada aqal ayaa maanta shir gudoomiye kulanka guud ee labada gole ee baarlamaanka wada lahayeen kulankaasi oo ajendiisu ahaa qaybinta miisaaniyadda sanadka 2022ka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in bari la shaacin doono guddi ku meel gaar ah oo labada gole ka kooban kaaso oo miisaaniyadda ka soo shaqeeya sidoo kalena gudoomiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in beri uu jiri doono kulanka guud ee golaha shacabka dhanka kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha ayaa warbixin ku aadan xaaladda abaaraha dalka loogu dhageystay gaar ahaan isaga oo sheegay in gobollada ugu badan ay saameeyeen Bay iyo Bokol iyo gobolka Gedo waxaana uu xildhibaanada ka codsaday in mushaarkooda qayb ay ku deeqaan abaaraha ugu dambeyntii waxaan rabaa haddaan waqti uu kooban yahay maantana maalin miisaaniyadda laga hadlayo ay tahay in annaga dhammaanteen shaqsiyan aan xilsaarno oo qaaran aan iska goyno waxaan kale ku codsanayaa guddoonka labada aqal iyo guddigii hore doorashada hadday joogaan iyo wasaaradda maaliyadda lacagtii laga aruuriyey midowga musharaxiinta lacagtii laga aruuriyey ama aadaan heer baarlamaan ama heer maaragtay aqalka labada aqal u tartamayay in abaaraha laga siiyo qayb weyn in looga gooyo ayaan ka codsanayaa annagana waxaan codsanaynaa inaan ka qaaraano mushaarkeenna si aan dadkeenna u badbaadino waxaasoo dhanna waxaa ka sii muhiimsan inaan dadkeenna waa ogtihiin waa ogaa xildhibaanada waa ila hadlaa intooda badan duruufaha deegaanadoodana waa ka warqabaan laakiin deegaanada dowlad goboleed ay leeyihiin ayagaan kala shaqayn doonaa hadduu ilaah yidhaahdo idinkana waa in la shaqayn doonaa laakiin wacyigelinta waa inaan qayb ka nahay oo dhibaatada soo socota dadkeenna caadi dhaqa iska jira waxaa yaal aan iska caadaysanaa jirto wixiina waa nagu soo noqnoqdeen dabcan abaaraan waa iska soo noqnoqdaan adduunkana waa dhibsaday shir looga hadlaya amniga ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa gudoomiyey shirka looga hadlayay xaaladda amni ee gobolkaasi kaasoo lagu qabtay magaalada Garoowe xarunta maamulka Puntland shirka oo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga caasimadda Puntland Garoowe ayaa waxaa qayb ka galay taliyaha booliska Puntland sareeya guute Maxamed Cali Xaashi taliyaha ciidamada madaxtooyada gaashaanlada Cabdinaasir Shaati wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland wasiir ku-xigeenka amniga saraakiisha hay-adaha nabadsugidda duqa degmada Garoowe iyo saraakiil kale taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo ka hadlay madasha shirka ayaa qiray in amniga Garoowe yahay mid hagaagsan isla markaana loo baahan yahay in laamaha amniga sii laba jibaaraan adkeynta xasiloonida isagoona uu mahadceliyey bulshada qaybaheeda kala duwan shirka qodobo ka soo baxay ayaan bulshada si kooban ugu sheegaynaa kow waxa ah inay howlgeli doonaan ciidamada kala duwan ee amniga booliiska iyo daraawiishta iyo madaxtooyada waxayna sugi doonaan amniga guud iyo cid walba amniga lid ku ah waxaa la qaban doonaa oo aan u sheegaynaa bulshada guud ahaan gobolka Nugaal inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya oo si feejigan u shaqeyn doona waxaan ka codsanaynaa bulshada
ugu baaqaynaa bulshada gobolka Nugaal guud ahaan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada u fududeeyaan cidda ay waxa weeye amniga la deggan ku ah. Waxaa ka reeban in lagu arko magaalada caasimada dhexdeeda ciidan aan shaqo ku jirin oo iyaguna magaalada hub la dhex wareegi kara inaysan dhacayn. Haddii ay noqdaan ciidamada xarumahooda inay si hufnaan leh u tagaan hubkana ay u dhigtaan qofkii aan shaqada ku jirin. Istaafyada wasaaradaha iyo taliyaasha ciidamada iyagana waxaa leenahay inay goobahooda ku sugnaadaan oo aysan magaalada la dhex marin hub aysan shaqo ku hayn. Lambar saddex, in ay jiraan dad ku hawlan khamriga dhulka iyo wixii la halmaala iyagana inuusan qofna laga aqbalayn qof hub ku wata ama tuute ku wata khamri inuu magaalada soo galo. Qof direys ciidan ka wata oo dhul ku ilaashanaya sharci darro ah isagana lama aqbali doono. Qofkii dhul qof kale ku haysta waxaa laga rabaa sida sharcigu qabo inuu tago hay-adaha sharciga, dowladda hoose, maxkamad iyo wixii sharci u leeyahay inuu tago laga rabaa. Iyadana waxaa ka reeban in ciidan lagu arki doonin dhul jooga oo doonaya inay amniga liddi ku yihiin. Cid kasta oo isu ekaysiisa ciidan waxaan leenahay waxay ciidamadu faran yihiin oo aan shaqo ku jirin inay qaban doonaan, sharcigana la marsiin doono. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay horjoogo Al-Shabaab ah oo farsameynayay miinada. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanka Baley oo qiyaastii u jirta 6 kilomitir Caliyo Bare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan oo lagu baxsanayay Al-Shabaab. Intii howlgalka uu socday, ciidanka ayaa u suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan Macalin Yaxye oo ahaa horjoogo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka deegaanka Caliyo Bare ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Sii hayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Balaal Maxamed Cismaan ayaa maanta ku qaabilay caasimadda Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jamhuuriyadda Talyaaniga mudane Luiga Diamoy, kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada geesoodka ee labada dal ee saaxiibada ah oo ka dhexeeya iyo siyaasadaha lagu horumarin karo iskaashiga wadaaga. Sidoo kale waxay isla falanqeeyeen dhowr arrimood oo muhiim u leh labada dhinac. Talyaaniga waxaa saaxiibo istaraatiiji oo Soomaali ay la leedahay kana dhexeeya arrimo dhowr ah oo ahmiyad leh, waxaana xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka go'an tahay inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay Talyaaniga dhinac kasta nacfi wadaaga u leh labada dal. Dawdan weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV, markaana ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Shacabka dalka Mareykanka ayaa doonaya in la adkeeyo sharciga hubka. 10,000 oo mudaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay guud ahaan dalka Mareykanka si ay ugu baaqaan dowladda in la adkeeyo sharciga hubka kadib markii dad badan ay ku dhinteen 2 weerar oo toogasho oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Dadkii ka qayb galayay mudaaharaadyadaasi ayaa watay booro ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Waxaan rabnaa inaan xorriyadda la toogan." Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa taageeray mudaaharaadyo isagoo ugu baaqay Kongreeska inay meelmariyaan sharciga badbaadada hubka ee caqliga saliimka ah. Inkastoo ay socdaan banaanbaxyada looga horjeedo hubka, haddana si loo helo isbeddelo sharci waxaa loo baahan yahay in kalsooni loogu helo xisbiga jamhuuriya. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weeraradii toogashada ayaa horkacayay banaanbaxyadaasi waxayna sheegeen in la qaban doono isu soo bax guud ahaan ka dhaca dalka oo ay ku jiraan Washington DC, New York, Los Angeles iyo Chicago. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay dugsiga Parkland ee Florida, magaalada New York gaar ahaan Buffalo, iyo dugsiga hoose ee Roba ee Uvalde gobolka Texas, halkaas oo lagu dilay 19 caruur ah iyadoo 2 qof kalena la dhaawacay. Guud ahaan
halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii habeenada ka daawanayseen tiviga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedeen anigoo ah Cabdisaaq Cabdibraahim, sidaa iyo nabadgelyo. Amaano Allah.